ninbaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah acmaasha aan sameeyo maxaa ugu qiimo badan camalka ugu wanaagsan ii sheeg nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam calayka bisawm fa inahu laa cidla lahu soon ku dadaal buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka wax u dhigmaa ma jiraan waa marka labaade soonku waa cibaadada keliya ama ka mida cibaadooyinka kooban ee ilaahay ajarkooda uu la gaar noqday qofku camal kasta uu sameeyo wuxuu ka helaya uu yaqaanaa mushqaayadiisa uu garanaya iminka matalan kale dad qur-aanka akhrido nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam qofkii qur-aanka akhriya hal xaraf oo kasta 10 ajar buu ku leeyahay haddaad faatixada akhrido qalin iyo warqad intaad qaatood xisaabin kartaa inta ajar aad ka helayso faatixada inta xarafay tahay 10 ku dhufso soonka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi soonka anaa iska leh mushqaayadiisa iyo abaalkiisana anigoo qurun baa bixinaya taasoo macnaheedu yahay waxa lagu helayaa wuu ka weyn yahay waxyaabaha kuwa kale lagu helo waayo dee ilaahii weynaa ee boqorka ahaa ee deeqsiga ahaa ayaa yidhi anigaa gaar u bixinaya